runtii waxaa la rabaa marka dhalinyaradu inay xisaabtamaan haddii doorashada dadban lagu jiro oo in kooban ay mar walba madaxda doorato sida aad hoggaanka marti uga tihiin ayaad uga noqon doontiin laakiin haddii doorashadu ay noqoto qof iyo cod waxaan aaminsanahay doorkiina inuu markaas soo bixi doono dhalinyaro sababta ay doorkiina u soo baxayso waxay tahay macnaha nambarka ugu badnaa ayaa tihiin haddii markaa fursad laydin siiyo dalkan iyo dadkaa wax tarayso adinka aad taqaanin inuu dhexdiina aad doorataan taasi waxay noqonaysaa yacnii inay qofkaas keentiin ay soo baxdo cududdiina ama nambarka ugu badan dalka dadkiisa oo dhalinyaraha darteed marka fursaddaas ayaan rabay inaan tooshka idinkugu ifiyo adiguna ay ka faa'iidaysataan dadkeennan kale mataqaanaa yacni farxad ayay noo noqon lahayd inaan aragno dhalinyaradeennii oo dalkeennii hoggaaminaysa maxaa yeelay iyagaa mudan oo dhiiggooda u soo daadiyey tan iyo berigii gumaysiga ilaa waqtigan hadda la taagan yahay cidda dhaxanta u taagan oo amnigii gudaha ka shaqaynaysa oo difaacii cadowga u taagan waa isla dhalinyaradii marka inaan aragno markaa dhalinyaradii oo ka shaqaynaysa yacni hoggaankii dalka oo iyagu mataqaanaa iska waaniyey inay tahriibaan oo badaha ay ku qaraqmaan yacni ay isqarxiyaan iska waaniyey ee dalkoodii hoggaaminaya inaan aragno annaga farxad ayaa noo ahaan lahayd runtii taas ayaan idinka sugaynaa biidni illaahi tacaalaa haddiise meel aad fadhiisataan adinku aad niyad jabtaan tahriibka aad sii wadiin aniga iyo dadka idinka waaweynoo mar walba hoggaankaa idii haynaynaa taasina dhibaatadiina iyay qayb ka tahay sidaa darteed dhalinyarada soomaaliyeed maadaama dhalinyaradii adduunka maalintooda ay tahay halkana ay fadhiyaan mumathiliinta ama in koobaroo dhalinyaraha oo matalaysa dhalinyarada soomaaliya